runtii dowladda Soomaaliya oo magac iyo dadka Soomaaliya iyadu qaadatay way jiran tahay. Hadda 30 sano bogtaa maamulkii dowladeed oo hore oo dadka Soomaaliyeed ee inta kale degan ama Kenya degan ama Ethiopia degan ama Djibouti degan meesha gobollada uu aho ay kasugu jireen badbaadada waxay ahaan jirtay ee dowladda Soomaaliya. Hadda way burbursan tahay. Waxaan qabaa meesha keliya oo Soomaalida rajinkaas ku dhaqan dib looga yegleeli karo laga toosin karo waa dalka Kenya saas leeyahay. Maxaa yeelay mas-uuliyadda waxaa hadba qaada qofka isa saara. Marka siyaasiyiinta reer Kenya runtii mas-uuliyad bay isa saareen, waxay booqdaan ama tagaan ama u socdaan arrimaha Soomaaliya si ay u hagaagi lahayd. Waan uga mahadcelinaynaa waana ku gacansiinaynaa dadaalkaas ay wadaan.